madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa raashin ka qaybiyay magaalada Buhol sida warbixintan uu inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamed Nadiif. madaxweyne ku xigeenka Puntland injineer Abdulhakeem Cabdullaahi Haaji Cumar Cami iyo maalmihii ugu dambeeyay socodka shaqo ku jooga magaalada Buhol ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta magaalada Buhol ka qaybiyay raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee abaartu xoolay ay ka dhameysay waxana maanta uu dahfuray oo qaybiyay 1000 qoys raashinkood sidoo kale waxa uu booqday qaybo ka mid ah gobolka Cayn gaar ahaan degmada Dandan ee bariga gobolka Cayn waxana halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka masuuliyiin ka mid ah deegaanka iyo xubnaha waftiga madaxweynaha ka mid ahaa waxa weeye waxaanu qayb u doonay raashin dhan 1000 qoys waxaanu u qoondeynay bartan aanu taaganahay 400 qoys sida barakaca kale oo aanu mari doono waqti dhow waxaanu iyadana geynay 300 qoys warwad oo ka tirsan gobolka Cayn asagana waxaanu u qoondeynay 300 qoys halkan maanta uga mahadcelinaynaa guddiga abaaraha ee gobolka Cayn oo si fiican u shaqeeyay oo la wareegay deeqdii hay'adahaasi ay bixiyeen ee uu codsaday ama dalbaday madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland oo goob joogna ka maanta sida ay u baxday qaybtii ugu horeysay iyo qaybinteedii aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda Puntland deeqdaas u raadinta ay u raadisay inay Buhol la timaado oo hay'addu ay halkaas timaado markii ugu horeysay ay soo gashay raashinkana waxaan runtii uga mahadcelinaynaa dadkii keenay maasaadkii keenay oo ay ugu horeyso Al-Minhaaj ku xigto Iiro iyo Shaariqa Shaariqa 10,000 oo dollar lacag ah oo ku dhow ahba runtii 100 booyadood oo biya waanu ka dalbanay intii aan roob ku diin laakiin roobkii baa alxamdulillaahi rabbil caalamiin inaga soo gaaray waxaan ku codsanay inay raashin laga iibinayo Buhoodle ay ku beddelaan waxaan rajaynayaa inay aqbali doonaan waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta walaaltinimada ee aanu tusteen taageerada aadna siiseen oo runtii ahayd anaga laftayadu mid aanu idinla garab taaganahay hadday abaarta ahayd iyo hadday hadda oo muxuu ahaa roobkiinooda ay tahayba waxa weeyaan dareeb iyo gaajo labadaba inaan idinla qaybsanno xildhibaanadu waa ay yimaadeen halkan runtii horaad isu wada aragteen iskama imanna way idin yimaadeen wixii ay kari karayeen ama hay-addiina waa ay wadeen waa la socoteen baahiyo badan baad sheegteen baahiyahaad sheegteenna badidooda kuwaan wax ka qabanayno weeyaan laakiin waxaad ogaataan dee Roma maalin lama dhisin caafimaadka waad ka hadasheen baahiyaad ka hadasheen waa ceelkii oo aan ogeyn waxaan idinku bishaareynayaa bamku ahaa si xoolaha loo siiyo barkadaha biyaha ku jira ee macaana dadku ay u isticmaalaan oo u cabbaan waxaan ballan qaadaynaa 3 cisho soo socota insha allah ceelkaas inaanu keenno qalabkii ka maqnaa idinna hagaajinno waxaan uu leeyahay walaalka dhabta ah iyo ka isyeelyeelka ah ila kala saaro min fadlaku si kastaba ha ahaatee madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Buhole waxa uu booqan doonaa qaybo ka mid ah gobolka Cayn Axmed Maxamed Nadiif Kalsan TV Buhole